waxaan dhihi karnaa shilalkii dhici jiray qaarkood waaba suuleen, sidii dadkii masaajidii albaabkooda loo istaagi jiray oo kale. Waxyaabahan kale marmar waa iska dhacaan. Qof dee huyuma bam qof meena isku xiro shaqsiya inuu ilma dhowrtay soomaalida tiraahdaa, laakiin ilaahan oga maxamdinaqaynaa. Hadda nafis fiicanna waa leenahay. Kursigan aniga aan fadhiisto waa abnigii siyaasadda. Qof kasta oo arrintaas iyada aan nagala shaqeeya oo shaqo fiican nagala qabta wuxuu naga mudan yahay inaan sharafno, wuxuu naga mudan yahay inaan weynayno, wuxuu naga mudan yahay inaan u mahadnaqno. Waan ixtiraamnaa runtii, laakiin ixtiraamka yaa wuxuu yahay, ixtiraamka wuxuu ka soo bilowdaa kor, wuxuu ka soo bilowdaa xafiisyada ugu sarreeya. Ra-iisul wasaaraha madaxweynaha ixtiraama, wasiirada oo ra-iisul wasaaraha ixtiraama, annaga ku-xigeenadeenna oo guddoomiyaha gobolka duqa magaalada ixtiraama, guddoomiyaasha degmooyinka innagana ixtiraama. Saasuu kor uga soo bilowdaa ilaa iyo daadega mara, saasuu hoos ugu daadegaa. Ilaahay baa mahad leh, haddana waa run lahaa ayantan. Shaqo badan ayaa dhanka amniga laga qabtay. Waxaana aan dhihi karaa gebageba ah ama dhammaaday ama sii ciribtirmaya mushkiladihii badnaa iyo culayskii dhanka amniga naga haystay. Taasna waxay ku timid wada shaqayn dadka gobolka ku nool iyo laamaha amniga dhex maray. Waxaan dhihi karnaa shilalkii dhici jiray qaarkood waaba suuleen, sidii dadkii masaajidii albaabkooda loo istaagi jiray oo kale. Waxyaabahan kale marmar waa iska dhacaan. Qof dee huyuma bam qof meena isku xiro shaqsiya inuu ilma dhowrtay soomaalida tiraahdaa, laakiin ilaahan oga maxamdinaqaynaa. Hadda nafis fiicanna waa leenahay. Laamaha amniguna waa shaqeeyaan, booliiska iyo nabadsugida runtii shaqo weyn ay maaragtay nala qabteen, iyaga oo kaashanaya maamulka degmooyinka iyo dadka ku nool gobolka Banaadir. Wada shaqayntii ka soo bilaabatay xuraankii iyo nabadsugidii oo booliiskii ku timid oo degmooyinkii gaartay oo shacabkii ay la shaqeeyeen iyo muxuu ahay siyaasaddii guud gobolka oo guddoomiye Cumar Cali nagu yahay, intaas oo isbiirsatay yaa keentay ilaahay baa mahad leh inaan qabowsano xoogaa oo la nasto. In gaari hadduu qaraxayna gaari karaa ka sukeyn kara, miina hadday qaraxdayna miina qalaa ka sukeyn karta. Marka amnigaada mas-uuliyad naga saaraya, waxaan kaaga celinaynaa ammaankaaga anaga mas-uul ka ah. Soo koobab saddexda su'aal hal mar ayaa igu wada jawaabay. Waye afayna waa maasan tahay, waxaan rabaa inaan saddex su'aal oo kooban ku weydiiyo. Su'aasha koowaad waxay noqonaysaa intaan afayeenka lagu magacaabin afayeena ka horreeya Sadiq la dhihi jiray, dabcan warbaahinta dhanna way la wada shaqayn jireen oo wax dhibaato kama imaan jirin. Hal sano iyo wax ka badan oo shaqaynaysaan filaayo, intaas wax dhibaato kama imaanay. Adiga markaa timid maxay dhibaato uga imaatay wada shaqayntii warbaahintii iyo adiga? Su'aasha kale labaad aan ku weydiinayo waxay tahay, waxaa tiri warbaahinta hal laba qof aa looga baahanyaa, cameraman iyo wariye. Dadkaas way xanuunsan karaan sidaa hore u sheegtay, dhibaato soo wajihi karto. Afar qof ma looga dhigi karaa ama maxaa diidaa in afar qof looga dhigo warbaahintiiba? Si labadan qof haddii la waayo laba qof kale loo helo. Midda kale aan ku weydiinaya waxay tahay, mararka aan tagno goobaha qaraxyada ay ka dhacaan dhibaato kala kulannaa oo ay qayb ka tahay in booliiska meesha jooga dhibaatana gaarsiiyaan ama ina handidaan ama goobtii aan wax ka duuban weyno, booliska ama afhayeenka iyo arrintan maxaa uga qorshaysan dhaca booliska wariyaasha markay tagaan, maadaama kelibiya ay u baahan yihiin si xogtii dadka loogu gudbiyo soo dhow? Waa mahadsan tahay su-aashaada koowaad. Aan ka jawaabaa, ani Sadiiq waxaan kaga duwan, ani saxafi aan ahay, xirfadaan aqaana. Waxaa lagu ogol yahay inaad duubato iyo waxaa lagu ogol yahay inaad ka hadasho iyo maqaalka aad qoraysid instructionkiisa aqaana. Marka sideedaba laba istaqaana wax isugu dar ha kala tagaane Soomaalida kuma mahday. Marka waxaan ku kala tagaynaa waa weygiyan aqaana. Hadduu Sadiiq idinku samri jiray, idinku adkaysan jiray oo dhihi jiray waxaa rabtaan iska walaaqda, hadda ma jirayso, sharciyaa la raaca, u kaada sharciyaa la raaca. Ciddaa wax ka sheegaysan waa cidda idin la xisaabtamin. Ani waxaa diyaar waa inaan idin la xisaabtamin. Haddii isla xisaabtanka aad diidaysaanna idinka idin taallaa, laakiin ani waxaan ku qanacsanahay inaa ila xisaabtanta anaa idin la xisaabtamo. Ka soo tag su-aashaas, waa kaaga jawaabay. Su-aasha labaad su-aashada labaad maxayd? Su-aasha labaad waxay tahay in warbaahintiiba afar qof. Okay, warbaahinta sideedaba shaqada hadda loo wada imaanaya warbaahinta dhan ugu imaanaysa muuqaalka, hal qofaaba qaban karaa, dabadeedna waa u qaybin karaa.
هدي ورياس اللي وياي وحن ربع تيم كأوربين تسوى عشان إن لش كحره أيجا كامير مذو لش كحره هل قف أنت دوب حتى أيجا لهم وضع ديرك كره أين وضع هذا كران مركه هدي أوربين تأيد إجديد يسن إيه عدي وإجديد ينا اسمه أقولين إدها أنا إذن كلاسية جكدين هذا إيش أقولي لكن وشهر قرين إن قف كي حنونسن قف كلاو أديجا يوان ودرينا سواء شيء سد هذا وايد سواء شيء هذا كره وايد قواق رحيدة كدعان أملي وحينو سامحينين قوبت وحكدعين وحالا سكين ديفايس وحالي دا جرى قرح الله وادا جرى قوبت قرح كدعي وحادور ديسا إنا الدوبتو وحي قوبت هيا لكليا لكن قاري هدو قرحين قاري كرا كسوكين كرا مينا هدي قرحين مينا قلا كسوكين كرتا مركا أملي هذا مسؤوليد نغا ساري وحان كاقع علنين أمان كاقع أنا مسؤول كأب مركا ساسا كاقع علنين لكن أديق وحاو أركيسا كليا inaad wax duubato adiga wax duubashada u socota anaga noloshaada ka fikirayna marka nolosha weyn noloshana uu qaata laakiin meeshii la nadiifiyay ina iraada qaraxa ka dhacay saas ku qabilaysan waxay isku qabilaysan ku sheega goobta ayadoo miina baarista dhihin waa safe wariye iska dhaafayta qof kale oo gali karma leh taa sharciga diiday qaada marka sharciga ma santahay horta aan ku bilaabaya ilaahay ba mahadale waa subaxnimo oo aan degmada dhalkeenay u soo kacnay in aan u nadiifino wadankeena bilaacda leh بلاد معناها وحوي تتكا قبكر ماهن ما قبكر عن قف كلت أنا قوم بهني أجنبي وما بهني قرش كلت أو تبتك صعدو وحنو بهنا بيرتين إنا قدنو أو عن ذل كان يدت كان بلا صوب حنو هم جورجين كعمهنا أكو كان صنو تتك يبادل كأن كلا صارنو حدود إيو قاعنا مدا أن كلا صارنو أن كلا صارنو ودن مدا أو صعد أنا قوم مجا الصومالي وكوالله قبيل ميه قبيل نوادافي قبيل نواقرن قبيل واقرن قبيل مربو ودن كيغ وحنو وتا اسكوبه نيك دغا سوديغي نيك قدحا سوديغو واكا قادتونا تو الهيرا اني وحان دي لها الحمد لله شكر العالمين اني صالح فرح جامعه اتي ات وما سنتي انت كمد دركيني مال تاينا سانا تا اسكو دخغلنو انا سلا قرامنو اسلا نولانو او واسلا عنو او اسلا اوغانو ماشي ان سانتن ديغينو مدينه هاري مرلات مدينه محطة الكيلي ما الكيلي وحدا شيء وده جرا هذا شيء حكور أنت إن لامي كان محوك بدلي السعد كي بلعدة ندق ماذا آتي آت وأوجد أن بطبع إنه إنه ماذا من وعد أنا عد إنت في سمالة شيء حدني لو ما أبي كرو إنه مدو وأنا كقري الساعة تاري تعتبع مدو كشو شيء قعد وحنا بلعاتن كهكو عبين حتى كعبتو بلعدة مجال ذا عبتي waxaan ila bilaad magaalada waa magaalada adduunka ee muqdisho gobolka banaadir aan ah gobolka ee degmada dharkeenley oo gobolkan aheen oo gobolka banaadir tahay waxaan ku xaqiiqinaa inay shicibka u taageeyeen had iyo goor si uu haaqilaayeen isee wax u qabsalaayeen ninkii igu xun iyo ninkii igu xumeen hanu xun nafta kawa adaarabtana iyo imaay balanso